waxaan ii sheegayaa awliyahan oo sagaalkiisa dab uu midaysan oo hasha u leh yaan intaanin maaday baan usha u dhiibay nin baan u dhiibay ku aniga habeenaga xigaa yar waan taaganahay laguma dhisaa ku yidhi kanaan dhisee nabad laakiin meeshii aan kaga tegay mujtamaca isagoo aad uga hooseeya markaan arkay way dhibtay waan danqaday waan soo noqday inaan isbeddel dhab sameeyaan rabaa kenyana way kala tegaysaa haddii hadda aad xacadkaada goosan weyda weligaa lama qabsan doonta hadda wixii ka dambay war may maqasaa kuraastaa la qaybinayaa hadda oo sanadka soo socda la qaybinayaa waad garanaysaan berigii kuraasta saan ku keenay waad garanaysaan populationka annaga sidii berigii loo kabja gareeyey 23 milyan oo aniga jeebkayga ayaan ku isticmaalay in gabar kasta iyo wiil kasta oo geel la jiro oo afmada hoosteeda joogintay loogu taga la soo qoro oo populationka annaga sida dhabtaha u noqdo maanta waxaa ilaahay xukmay in intii shaqo laga qaban waayey meeshii 100,000 ahayd oo ahayd lagdheeraana 50,000 lagu soo reebay meeshii intaan kaga tahay 247,000 iyada tahayna 108,000 lagu soo reebay waa meeshaan doonaya maanta inay 400,000 ay tahay 2 kursi ka soo baxaan war may maqlaysaa waxaa weeyaan habar karis xun iyadana ka halkule sheeke sheeke yareer iyo wax basiid ah iyo wax raqiis inta lagu sheegay haddaad tiraada kana habeen xiga oo inta caanka jirta ku talagal dhibkeeda adigana waad ku jiri doontaa ilaa 8 sano hadda ku jirta dhibkan soo ma war soo 8 sano ku midi jira dhibkan ninka ku jiri adiga xiga ninkaa xiga miyaa jira marka waxaa weeyaan meel kasta oon tagnaa baroodile baan tagnay weliba ninka ku jira baarlamaanka hadda baroodile way iga sixigaan soo ma xas wax cunaqabateen baan soo maqnay bay dheer wax naloo qabtay ilaahay runtii malaha waana dhab waa run jidad meel caraya lagu shubay oo wada hallaabay iyo waxyaaba cinkaas oo kale mujtamaca waxaan loo qabtaa loo baahay ana cidna kama hadlayay waxaan ka hadlayaa wixii aad u baahantihin inaad heshaan yaan ka hadlayaa anigu waan dadaali waan shaqayni waxaan rabaa ciddan waxaan rabaa meeshan dhadhaab iyo lagdheeraabo waa meesha ugu fiican anigoo mar hayaan ilaahay hadduu markaa igu keena waqtigaygii qabriga si fiican baan u qabanayaa soomaali meela joogto dhan hadday sharaf ku noolaato qabriga si fiican baan u qabanayaa waad maqlaysaan soomaa marka annaga aan tashanna si fiican dad tashaday meel bay gaaraan dumar tashaday meel bay gaaraan sooma aan tashanna sifa caruurtaasayto mustaqbalkooda u fiicnaada haddii si fiican loo tashan waayo oo caadifad yaroo basiida meelahanayto la raadiyo mase nin yaroo shilimaada markaa daadiyan laha horta ninka shilin intuu kuu keena kabacdi ku cod kaa gato ku talagal waxaad ku leedahay mala waad kala iibsateen war saa ma ogsoontiin horta ninka walaalkaa ku yidhaahda waan kala fognahay oo qaraabo midna waxaa kala shisheyaan kala nahay ma istaagayso kor buu ka soo bilaabay hoosin bay u socon hoosin bay u socon meesha u dambe bay gaari meesha u dambe yaa degaa maroodiley niman raafgaan baa degaan oo reefu qudiday oo reer daawud sooma reer daawud baa hadda oynhayaa oo meeshan ku oynhaya soo midan garan waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhi ninkaan run sheegin meen baa u keedsan war soo run maaha war unoo su sheegnaa aniga haddii nina waxaan ii sheegayaa awliyahan oo sagaalkiisa dab uu midaysan oo hasha u leh yaan intaani maaday baan usha u dhiibay nin baan u dhiibay ku aniga habeenaga xigaa yar waan taaganahay laguma dhisaa ku yidhi kanaan dhisee nabad war sooyamaa lama taaganahay bahalki maxamed daahi berigi ya 5 sano kalean haddana ku darnay hadda maanta waxa weeyaan meesha cidda waa in la gaaraa ciddii inta ahayd oo reedhadhaab yar lag dheerahayd waa inaanu gaarnaa insha allah baaraka allahu fiikum wiilkiini baan ahay walaalkiin baan ahay adeerkiin baan ahay aabbihiin baan ahay ku talagala isbeddel baa loo baahan yahay waxqabad baa loo baahan waxqabadkii baana diyaar u ahay anig sanad hadday ka soo wareegto oo inta cillad oo sheegtaan oo dhanba halka la daaweyn waayo wax dambe isku soo noqonayna malaha khalifa adam may maqashaa haddaan sanadan oo meesha ku jiro taangiga sayto biyihiisa ceelkii kale cusba iskuulka oo laga shaqeeyey cusbitaalka oo la sameeyey aan sameyn waayo wax ilaahay hadda meeshaan ka hay mala been baan idin sheegay ballanqaadka waa saanu ballanqaaday hal baan idinkeeda weydinayaa war mi soo dooranaysaan insha allah war ballan mayga qaadeen ani ballanteeda waan ka soo bixi tiinaana ka soo baxa baraka allahu fiik.